barnaamijka magaciisa waxaa la yidhahaa jaadwaaga iyo jibuuti saaxiib magacaaba lagu dhahaa maxamuud ibraahim yuusuf oo ku magac dheer sawiye sawiye waxaan ku weydiiyey saaxiib jaadwaaga bal ka waran jawiga jibuuti maanta ma ugu fiicannahay jaadku wuxuu kula dhibaata noo geystaaad silicba ku nooleyn waxay raa qaadanna reerahayguma genayn silicba ku nooleyn maanta waan igaarkaya camankii baana soo horbaxay waxay yalaan jaadku cunnay khudrad baan ku cunnaa ilaahay baa naga fiican sidaa nagaga maqnaadaan ma leedahay inuu imanba ma leedahay ilaahay baan weydiisanahay dowladeeda madaxweyneheega inuu jaadka naga joojiyo maasha allah waa maatata weyaan magaalada waxa soo fuduxiy waa jaadka waxa daga soo caculay waa jaadka nin walba waxay roo haysta haduu cunayo khudrad ku cunayo waa fiicnaan lahayn madaxweyneheyga dowladeeda waxaa weydiisanaa in jaadka nalaga joojiyo aad iyo aad baa u mahadsantahay saaxiib mustafow bal ka waran jawiga jaadka iyo jabuuti wallaahi aad iyo aad ba horta dhibaato badan buu ku hayaa dadka jaadkaasi waxaan doonaa inaa saa aadna looga joojiyo wa fiicna jaadku waan ka nasanay aad iyo aad baa uga nasanay waxyaalahana soo galna wax fiican baa siisanaa awlaadeedna way ku faraxsan tahay inaa wax siicana fiirsano islaamahayna way ku faraxsiinina wax fiican siisano marka aad iyo aad baan uga faraxsannahay brisonga waxa weydiisanaa inuu jaadkaasi saa noogu soo gelin saana naga joo oo aad waxaad leedahay inuu dib u soo gelin ha saaba ku qurux badnaa nin kasta wuu labisanaya dariiqa u maraya si abi u noolaanaya haddii kale ma noolaan kara isaga jaadkaanba xaasile welibana saa badantii wuxuu kaga daraya khiyaanada jaadka keenayo waa saa daraaddeed magacaaba lagu dhaa cusmaan baa la dhaa fareen cusmaano bal ka waran jawiga jaadwaaga iyo jibuuti jaadwaaga jibuuti horta laba dhanba horta way tahay qoladii jaadka cunaysay kolley waxbay ka fikirayaan kuwaan cunina waxbay ka fikirayan laakiin waxaan anigu odhan lahaa jaadka naga yar joogo saaxiibkee jaadka ku dheereeya waxaan ka leeyahay annaga nagu soo biir jaadka yar joogo dacmisharkaa fiicnaanaya waddanka waa la fikirayaa waxa loo baahan yahay markaas shacbi badan baa niga soo biiraayo yeelanaysa way buuxaan restaurantyaashu fareer sibiraatada la fadhiisanaya waa alaab baa la cabaya waxaa soconaya suuqii kale oo shaqadii iyo cuntadii iyo wixii baa biiraya maqshihii kalaa biiraya marka jaadow boosta gal baan leenahay cuntay soo biir jaadka ka waran iyo jabuuti jaadka dhibaato weyn baa ku nagu hayaa wax allaba meel laga keenay ma jirto laakiin iminka meel kastaba lagu soo geliyay yamaanta baakistan meel kastaate jaadku noo yimaada iminka muuse maasha allah way dhahtaa aad baa umahadsantahay ma jaadku weligeen inuu soo noqon miyigii iminka waa laisku soo jeestay haddaad dumarka la eego dumarka dhibaato ku haya sababta odaygu markii hore uu ka maqnaayo waxaa la leeyahay halka halkay ku baxday halkee bay tegtay caruurtii sidee bay yihiin marka dhibaata imatee dumarka uma fiicno haddii kale lama noolaan karayo jibridii jubuuti waxay ku nooshahay waaba jaad ma garata kolka waa adiga arka dadku sida u wada lemaarsiyiin ee u wada joogaan aad iyo aad baa umahadsantahay jaadku anigu jawi waxaan qabaa inuu soo galo soo gelitaankaa jaadku waxa weeyaan dhulku waa nabad waa nabaddu silaaba haddii kale su'aalo kale la isweydiin jaadka deg dega loo soo siibay dhata wa dhata haye galaad leedahay mise ha naga maqlo inuu soo galan doonaya inuu soo galan doonaya oo ciidda waxaad leedahay annagu barjeyna ha soo gasho xaalkaa nagu dhagay haddii kale ma noolaanayna wallahi saasi maahe allah yakhaliga waa umahadsantahay waa umahadsantahay haye haye kaasi oo ahaa mukhayalintii u waaweyneed waddanka wuxuu isagu leeyahay calooshaan adkaanaysa ee jaadkuna noo soo galo laakiin dadka intaan waraysannay waxaa badan intale jaadku inuu noo soo gelin oo hanka nasana ayaa badan marka ilkaha noo nasana ayay leeyihiin indhaha noo nasana ayay leeyihiin bedelkooga khudrad baan ku bedelaynaa bay leeyihiin dadku waxay doonayaan boqolkiiba boqol inuu jaadwaagu noo sii biiro sidaas baan leenahay annakuna jaadwaaga iyo jabuuti waxaan leenahay hadduu la yidhaaho waddanka jaadku ha nooga maqnaadaba ha nasanno ayay leeyihiin dadkaasi.